بسم الله الرحمن الرحيم أبين وناكسن دا وضيال كسو دبادة برنامج كا وراركا عاوة تلفزيون HBN قضبانها أن إذن كوهينو وحاكم دا مريكان كا أو ديارين أيه غلوف ملتري أو ويره أو كدنا حوتيين تا حوتيين تا أيه أيقونا جيستو دا واحي شيغيان إن مريكان كا آنو عانا كعب دونين ويره دي أو كسو قادو وحانا أي أقدقين ويره عين كاسية تاني واحي كسو آديسا iyadu xutiyintu maanta ay sheegteen in ay weerareen markab dagaal oo Mareykanka u leeyahay dagaalka qasa wararkii ugu dambeeyay ayaynu idihayna caawo dagaalku wuxuu galay habeenkii 97aad duqeyn baan ayaa socota goor dhaweeyta Israa'il waxay duqaysay Rafah oo dhanka koonfureed ah sidoo kale bartamaha Mareykanka qasa ayaa laga soo wariinaya isku horimaadii culus faafahin iyo xuquuq cusub ayaa ka soo baxaysa weerar iyo dabin عجيبة أو حقوق جسك عبيدة فلسطينيين أي أوديجن عينا كإسرائيل قصارنا أيو جيستين حماس أو مركل كل علسي شروط دا أي كسي دينيا ما حبيست جانت كهيان إسرائيليين تا حقوق جسك عبيدة إسلام جهنا وحال جوس ورمي إن وير كقادين صليق مريكان كل يهي ودا كسيريا وركن يولب وركله يفرقين تا أيان برامج كعوة إن كجوس وجد بيننا baastadu dhadhankay ku kala baxday 100 nooc bisaylka martiyo dhamaan inta biran waxa boqor ah baastada laga helay bulshada calmato bedelna loo helin macaan badan oo burjiga ku jicla baahdaydu cunto barta laga helo bayaan u arko bulshooy kaalaya maqaayada casriga ah ee Spaghetti House maqaayada casriga ah ee Spaghetti House waxa ay aan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwan Spaghetti House waa maqaayad talyaani ah oo casri ah waxay ku taalla magaalada Muqdisho gaar ahaan kilometer 4 waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe wadada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir Spaghetti House telefoonada shashada kaaga muuqda Maxamed Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qasga ku jira Maxamed maxaa ugu dambeeyay wararka caawa warbaahinta Mareykanka ayaa soo xiganeysa saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka oo sheegaysa in dawladda Mareykanka ay isu diyaarinayso qorshe oo ka mid yahay ikhtiyaar ah sidii ay uga jawaabi lahayd weerarka xuuthiyiinta ay ku qaadayaan badda cas. Tilaabooyinkan ayaa soo baxaya iyadoo xuuthiyiinta Yemen ay weerar ku qaadeen markab dagaal oo uu Mareykanku leeyahay markii ugu horreysay oo ay ku sheegeen inuu taageerayo Israa'il. Britain iyo Mareykanka ayaa iska difaacay gantaallo iyo diyaarado aan duuriyaha lahayn sida ay ku tilmaameen xuuthiyiinta oo weerar xoog leh ku soo qaaday badda cas. Marsii horeysay xuuthiyiinta ayaa ku dhawaaqay in ay bartilmaameedsadeen markab dagaal oo badda cas mariyay oo uu Mareykanku leeyahay, waxayna sheegeen in uu isku dayayay in uu difaaco Israa'il. Halka xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Anthony Blinken oo ku eedeenayo Iran in ay taageerayso isla markaasna ay ku qalqaalinayso xuuthiyiinta in ay weerar noocan oo kale Mareykanka ku qaadaan. Barta X hore loo oran jiray Twitter ayaa xuuthiyiinta afhayeenkeeda militariga Yaxya Sariic waxa uu ku sheegay in ciidamadooda badda kuwa cirka ee diyaaradaha droneska isticmaala iyo kuwa gantaalada in ay howlgal wada jir ah oo military ku qaadeen markabka Mareykanka oo ay la beegsadeen gantaalo ballistika kuwa lidka maraakiibta iyo diyaarada aan duuliyaha lahayn. Waxaana ay ku sheegeen in markabkaasi uu taageerayay waxa ay ku tilmaameen sahayuuneeda. Warbaahinta Carabta ayaa soo saaray film ay soo gudbisay hay-adda ama ururka Hamas. Filimkaasi ayaa waxa uu muujinayay askarta Israa'il oo gelaya meel god ah oo ku taala xaafadda Sheikh Redwan ee magaalada Gaza. Sarkaal sare oo ka tirsan madaxda sare ee xafiiska siyaasadda ee ururka Hamas, Usama Hamdan, ayaa sheegaya in dadka maxaabiista Israa'il laga hayo ayagoo nool u soo noqon doonin qoysaskooda haddii ra'iisul wasaaraha Israa'il uunan aqbalin in uu dagaalka ka joojiyo marinka Gaza. Hamdan ayaa waxa kale uu sheegayaa ilaa ay haddeertaan wax wada hadal ah iyo wax hindisa oo maxaabiis lagu kala bedelay inaysan jirin.
waxa sidoo kale uu sheegay in hindisiyaasha laga hadlayo aynan wax shaqo ku lahayn waxa Israa'iil ay ku tilmaamay ninkaasi afhayeenka u ah xafiiska siyaasadda ururka Hamas Usama Hamdan in ay ku maran habaabinayso dadkeeda shacabka Israa'iil inay ku maran habaabinayso macluumaadka la xiriira xabad joojinta waxa kale sidoo kale uu sheegay in ay baxayaan in falastiiniyiinta dagaal yahanadooda ay baxayaan ay tahay hadal khiyaali ah fikirka ah in ururka Hamas hubka laga dhigay inuu yahay mid ciyaar ciyaar ah oo aan xaqiiqada dhulka ka socota aan la jaanqaadin waxa sidoo kale sheegay in ururka Hamas ay ugu baaqayso maxkamadda cadaaladda caalamiga ah inay ka yeelin cadaadiska Mareykanka Mareykanku waxa uu ku guuldareystay gaar ahaan maamulkiisa in uu joojiyo dagaalka ka socda marinka Gaza taasoo dhaawac ku ah suuradiisa maamulka Mareykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay Hamdan in ay sii wadaan inay taageeraan Israa'iil maamulka Mareykanka ayaa waxa uu ku sheegay in Gaza uu wali ku eegayo indhaha Israa'iil waxa iyadana soo baxaysa ururada ka jira waddanka Ciraaq ee kala duwan inay ku dhawaaqeen inay bartilmaameedsadeen saldhig uu Mareykanku ku leeyahay airborka magaalada Erbil waxayna la beegsadeen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee droneka loo yaqaano ururada kala duwan ee ka jira Ciraaq ayaa waxa ay sheegeen in weeraro gantaalaan inay la beegteen saldhig military uu Mareykanku ku leeyahay gobolka la yiraahdo Deir ez-Zor waddanka Suuriya deegaanka la yiraahdo Koniko ururka Hezbollah ayaa sheegaya ku sheegay bayaan uu soo saaray in ciidanka sirta Israa'iil dad ka tirsan inay taleefan u soo dirsanayaan dadka ku nool koonfurta Lubnaan oo ay weydiinayaan iyagoo isticmaalaya codka ama lahjada dadka Lubnaaniska shakhsiyaad ay raadinayaan waxaana muuqataba leeyahay in bayaankaasi ay soo saartay in cadawga uu isku dayayo inuu iska dhigo shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanno kala duwan oo ka tirsan waddanka Lubnaan oo iska dhigaya inay ka shaqeeyaan ammaanka gudaha in ay samafalayaal yihiin iyo in ay ka tirsan yihiin ammaanka guud ee waddanka Lubnaan waxaana ay muujinaysaa bay leeyeen falkan ay Israa'iil ku dhaqayso ama xirfadan in ay burbureen goobihii ay wax ku dhageysan jirtay taa beddelkeedina ay isku dayayso in ay iska dhigto in ay macluumaad si kala ku raadsato waxaana looga digayaa dadka deegaanadaas ku nool inaanu wax macluumaad siinin qofkii taleefan soo diray oo aysan garanayn warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo xiganaysaa saraakiil sare oo Israa'iil ah oo sheegaya in dhammaan hindisiyaasha la xiriira sii deynta dadka maxaabiista Israa'iil laga haysto ugu dambeynta in lagu soo afjar doono dagaalka marinka Gaza saraakiisha ayaa waxay sheegayaan in golaha dagaalka Israa'iil ay ka baaran degayaan sidii maxaabiistaasi loola tacaamuli lahaa marka laga gudbo in farq weyn u dhexeeyo labada dhinac waxayna carab ku adkeeyeen in farqaasi ay labada dhinac ay ku kala duwan yihiin oo u ogolaan doona labada dhinac inay heshiis gaaraan saraakiisha Israa'iil ayaa tilmaamay in go'aanka ay dowladda Israa'iil qaadanayso uu yahay ugu dambeyntii mid lagu aqbalayo xabad joojin lagu soo afjaro dagaalka ciidamada Israa'iilna looga soo saaro marinka Gaza warbaahinta Israa'iil ayaa soo xiganaysa saraakiil Israa'iil oo sheegaya in dhexdhexaadiyaal qadar ah ay hindisaasi keeneen hindisaasina inaanan wax cusub ku jirin ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay ama se bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay wayba tahaye waxaa kuu diyaara rag culuma oo deggan maka almukarraba oo hawshaas kuu qabanaya waxaa lagu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada ka faa'iidayso fursadan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda maxamed waa tahay waxaanu gudagelinaa falaqeynta waanu imaan doonaa xiisadan ka cusub
بدا عص يو وليبا قعنك عدميد يو باب المندب لكن دقالك قزعين قول لي حنو إسرائيل دقيم بأن بيوضا فحنا صوبة هي معلومات ديارة ده وكسا عبسان ويهر صعودة يوليب سيدة عيدنك إسرائيل لوغل يو محا أقود دبايا دقالك إسرائيل واحد لده واحد بدلي دونا قدد دقالك دقيمها نوان يرين دونا لكن واحد أركي إن هذا مقالد أقود دبايا إن دقين يعني حتى قوبها يقحين دتك قحي تندوين كأي كسما يستيان لنك الرفع حقيقة دقالكو هذا وجهي سيني هاي ما هبين كيسا قاشين يتضبعد إسرائيل وحول بايا كشاكتو ميدانك دقالك تلمامها وردن يخبر رضا وردن يو معلومات كله هليو يا حماس سورادة كصوبحية اتصو التابسيقة وردن وحي تلمامي يعني إن عيدنك إسرائيل وصول حداتي ورباهنتا إسرائيل يا وحي سيدينيسي سراكيل كعبانيا مدحضة سراء ملتريغا يو ملتريغا كده قالميا مرينك قزا إن أي أفكار تسكو غلاف سيهين وحيابها لما قعد بينا وحاكمي ده إن أي مانا يانا يو قريو ده كسو كعاي وبروفون يعرف كسو كريسو لمن كان يكون حجران حالات قبيس لان يرفات يسلع إذا لما ركزنا على الكلام جعلين بعد نبقى دت كان هايستا لقال كمرك جودها كصعدة مرينك غزة كصعدة من ترجع إسرائيل حالات خطر أيو كجرا صور كي قدام بيجي أو أيسو صارين أورك حماس أيه واحد موجنيا حين أسكرة إلى تضوا أسكري أي وتا درون وتا إن أي باريان بسمه كيالا إريد قد كم إذا قدت كأي فلسطيني تليهين مركي ودرون كميشي سوق اليو إي باك سوحك سنية صورك وحرينيهين مركي أي أركان ماشا إني علطة هاي أي أسكرت إسكو دي إني صوغلان أسيدة صورك أموجين يو نين كلا أي جراء أو كامرة دا لغا فيرسان يو أسكرتان ميشي سوق اليه سفقية أو تلافة لكتو قايستا نين كاسي يا waxaa walaal la yaa rag godka ku jira wulee way soo gal rabaan godka afkiisa markay tagaan ayaa sawirka waxa uu muujinaya kamera kale oo godka afkiisa ku taala oo xar ku xiran yahay in hoos loo soo dhigayo si ay sawir buuxa u qaado nimankii askarta ahaa markii ay godka galaan ayaa waxa uu amar ku bixinaya in xabada lagu furo xabadihii bay furayaan afar nin oo dhar carabiya xiran ama dhar caadi ah xiran oo godka ku jiray حبدي مركي فرانا وحو أمر كسيني إني قرحيان هلكا وحا كوبر بوريا قدكي نمانكين واحد مودا إني كبحين ميل كلا أو إريد كلا تدبا أسكري إي أي إسل السعودي وحا أيضا نسيدوا كلا سورادة لغا أركي أسكر إسرائيل الله أغارسان أيو أو لإريان أيو أو إسكو ديهيا إن أي ميلة كلا دوان غلان xaaladda marka dhulka ka jirta aad ayay askarta Israa'iil ugu culustaan xagga ciidanka cirka Israa'iil waa loo ogaa in ay burburin arxandaraa ku wado agabka dadka rayidka ah waxaana moodaa iyadoo maxkamadii caalamiga ahayd cadaaladda ay bilowday dhageysiga dacwada maanta waxaad moodaa in ay wali wado in ay duqeyso goobo ay dad qaxooti ah iyo dad masaakiin ah degan yihiin oo xasuuqii hor la eegaysanayso sida caafimaadka Gaza ay sheegayaan marka xaqiiqada dhulka ka jirta ayaa waxay tahay Israa'iil hadii ciidankeeda ay xaaladan ku sii jiraan waxa laga yaabaa inuu ciidanka la daato sababtoo ah baabuurtii qafilnayd taangiyadii iyo wixii isku halayn jireen waxa weeye aad baa looga gacan sareeyay ku dhawaad 1000 ayaa la burburiyay إلى أكتوبر 2020 كذي حدنا واحد مودا إنه حالق وقصوات كانوا أسكرتنا إيد سودة داتسينه قلت كنا وركوا دا وح معلومات هذا ما هيان قلت كستوي أفكيز التجارنا واحد مودا إنه نغنو يدبن لقو قاضيو أو فيلم قروح بدنا لقى دوبيو أو نيد كجيب إسرائيل فرسان ويا من كان عين أجن بدعس حسيت علوس بتاعن مريكم كمان توحي شيكتين إلي كهر تجان قتال حوتين تعسوريين حوتين توي هذا لين وحي ليه المركب دجال أمريكان كليه أيون بيعكسني أمريكان كواسق عليه وويرد دونا حوتين تا محا ماشان كسر سعد محمد
يحيى السريع ayaa ku dhawaaqay in ay 22 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gantaalo lid ku ah maraakiibta iyo gantaalo bulistiga inay la fiirsadeen markab dagaal oo Mareykanku leeyahay markii ugu horeysay arintana ay bilow tahay looga aargudanayo weerarkii uu ku qaaday dagaalyahanadii ka tirsanaa ciidankooda badda inta marka la yiraahdo حالاً waxay muujinaysaa wajiga cusub hadda ka hor ayaa nin general ah oo ruushka u dhashay ayaa waxa uu sharaxay dagaalka caalamka qaabku isu bedelay iyo nooca uu yahay dagaalada cusub haddana waxa muuqata generalkaas wixii uu ka digay oo ahay maraakiibta badda maraysa ee dagaalka in aanan u shaqeyn jirin sidii u shaqeyn jireen qarnigii la soo dhaafay oo gantaal lala beegsanayo diyaarada aan duuliya lahayn oo tiradooda fara badan tahay waxaa laga yaabaa buu leeyahay generalkaasi in markabka ama maraakiibtu ay maareeyaan inay tiro diyaaradaha soo ridaan diyaaradahan aan duuliya lahayn ee gantaalada ahna qaar badan inay maraakiibta inta ku dhacaan ay burburiyaan diyaaradaha saaran iyo markabka waxaana hadda muuqata in weerarkan oo kii bilowga ahaa in uu aad u cuslaa Mareykanka iyo Britain labadooda dhinacyadooda waxay sheegeen in ay iska difaaceen laakiin wax sawira oo muuqda oo ka soo baxay ma jiro laakiin waxaan ku sheegayaa Mareykanka laguma aqoonin in badda inta lagu yimaado lagu weeraro ballankii ay galeen Houthi-yinta waxaad moodaa inay fiirayaan haddana waxaad moodaa xaaladdu inay aad xasaasi u tahay oo waji cusub yeelatay waagarta maxay qabarada ka yiraahdeen dhanka militaryga haddii dagaal uu dhaco Mareykanku uu weeraro ma waxa la leeyahay wuxuu noqon doonaa weerar xagga cirka ah oo bartilmaameedyo gaar ah lagu beegsan doono mise waxay noqonaysaa weerar xagga ciidanka ah jawaabta Houthi-yintu ay bixin karaan si maxay qabarada ku sheegayaan maxamed wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan Mareykanku in dhawaalaba inuu sheegay in militarygiisa uu macluumaad ku filan haysto oo ay ku beegsan karaan Houthi-yinta ku sugan waddanka Yemen caasimadda iyo xuduudka magaalooyinka badda agteeda ku yaala iyo goobaha militariga laakiin ilaa ay haddartan Mareykanka marka laga gudbo in uu weeraray doomo saddex ah oo 10 askari ay ku dhinteen wali wax tilaabo u qaada lama arko walaha qaramada midoobay ayaa soo saaray digniin ay ku codsanayaan in la joojiyo carqaladeynta lagu hayo badda laakiin Yemen waxba kama soo qaadayso qaraarka golaha guud ee golaha qaramada midoobay ka soo baxaya waxaana muuqata in aan ka dhirsugno waxa uu Mareykanku sameeyo laakiin waxaan ku sheegayaa in ay Houthi-yintu lahayn ilga bata waxaana muuqata in xataa ay soo baxeen warar sheegaya in Mareykanku asagoo isticmaalaya dhexdhexaadiyaal loo badinayo inay yihiin waddanka Cumaan in uu ka codsaday in ay dagaalka joojiyaan beddelkeedina inuu Houthi-yinta dowladu aqoonsado jawaabta soo noqotana waxay tahay 85% dalka ayaa anaga haysana 15% waxa weeye dhinacyo kale ayaa haysta 8-9 sano oo dagaal ah oo 17 dal oo Mareykanka Ingiriiska Faransiiska Sacuudiga Imaaraadka iyo dalal kale ay ku jiraan ayaa waxna loo ka qaadi waayey Mareykanka iyo Ingiriiska oo keligiisa waxay yiraahdeen ka yeeli mayno inuu noo ogolaado wax aan annaga noo cuntimin inaan dowladda waddankan ka noqono iyo haddii kalena waxay noo u taalaa dadka Yemeniinta waa gartay waa yahay dalaha Mareykanka hanjabaadoodu ma ka mid tahay sida ay sheegayaan ee gobolka waxaan ognahay saldhigga militari ku leeyahay Imaaraadka Sacuudiga Bahrain Qatar Sacuudiga maxaa halkaas ka imaan karaa la leeyahay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo goor dhaweyd la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in dalalka gobolka ay ka go'an tahay inaanan dagaalka la ballaarin Mareykanka dhowr goor ayuu wuxuu sheegay inuu raali ka ahayn in dagaalka ballaarto laakiin qaabka hadda wax ku socdaan dagaalku waa ballaarinaya dagaalka haddii uu ballaartana Yemen waxa ay sameyn doontaa lama yaqaano ma sii saadaalin karno ma isha faradayn doono waxa ay Yemeniintu sameynayaan laakiin waxaan ku xaqiijinayaa tallaabada ay maanta qaadeen waxay ahayd tallaabo fajicisa oo Mareykanka iyo ciidamada kale
xulafadii saaxay badda jooga oo Britain ka mid tahay ma ina filin in xuutiyiinta ay ku dhici doonaan in ay weeraraan markab dagaal oo Mareykanku leeyahay oo 30 sano la soo dhaafay badaha adduunka kibir iyo mataqana handadaad ku mar jiray waagirt way hay gabagabada ma ku jirnaa warba imika soo dhacay waxa gorweeytay shir jiray qabtay taliyaha wa abaan duulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi wuxuu qiray dagaal adag inay kaga jira Mareyka Qasa xaaladu ay adkaatay waxa kale uu leeyahay dagaal qallafsan ayaynu kula jirnaa buu yiri waxa ku tilmaamay cadawga oo muddo dheer is diyaarinayay buu yiri iskuna diyaarinayay habab kala duwan inay u dagaalamaan waxa kale uu leeyahay waxay ka dagaalamayaan dhulka hoostiisa iyo dhulka sare laakiin wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa inaan helno natiijo wanaagsan sidoo kale wuxuu leeyahay kama gaban doono inaan dhanka waqooyigana weerar ku qaadno Hezbollah hadii aysan isku daydi ku leeyahay ixtilaabooyinka ay wadaan ay sii kordhiyaan maxaa loo fasiran karaa ereygaas maxamed uu leeyahay muddo dheer bay is diyaarinayaan cadawga aynu la dagaalamayno sida hadalka u dhigay oo habab kala duwan ay u dagaalamayaan waan arkaynaa maalinba waxay keenayaan farsamo cusub xogaga iska caabinta falastiiniyiinta wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan Israa'iil inay ku qaldantay in ay weerarto Mareykanka Qasa ma aha oo kaliya in ay military ahaan ciidankeeda lugta ay fashilmeen Hamdan markuu warbaahinta la hadlay waxa uu isticmaalay erayga zawaal macnaheedu waxa weeye sidii loo tirtiri lahaa dowladda Israa'iil hore markii ay ugu dhawaaqeen dagaalkan duufaanta Al-Aqsa hadalkii ugu horeeyay Ismaaciil Haniyeh jeediyay wuxuu ku sheegay tilaabada ay qaadeen waxa ay bilow u tahay baabi'inta Israa'iil haddana maanta Hamdan hadalka uu jeediyay waxa uu ku sheegay bilowgii burburinta Israa'iil uu bilowday Israa'iil haday ciidan ahaan isu difaac weydo cid difaaci karta lama arko waxaana muuqata qaabka ay wax ku socdaan khilaafka military ka dhaxeeya khilaafka siyaasiyiinta ka dhaxeeya wararka ay soo saarayaan oo dhan marka la fiiriyo inay xaqiiqada ka fog tahay in ciidamadooda ay ku kalsooneen hoggaanka militaryga in xaaladda militaryga ay ku jiraan ay culus tahay in warbaahinta waddanka Israa'iil ay si buuxda uga hadlayso dilka dhaawaca iyo dhaawaca xagga maskaxda inay tiradiisu xataasi badanayso marka Israa'iil waxaad moodaa in ay ku kadsoontay Hamas isdiyaargarinteeda waxayna afkooda ka qaranayaan in ay dagaal ku jabayaan waa gartay waayahay maxamed cabdi aad baad u mahadsan tahay daawadayaashu way mahadsan yihiin intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa wararkii waxaas inaga xasuusa daawada si aad u hesho wararkan barnaamijyadan iyo macluumaadkan ku soo biir bareheena bulshada haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgeli shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes qasr aad u dheer iyo dhisme wada muraayada shirkad noo dhisayso dhaqso kugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaan ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madrasada quraanka, supermarket, cafeteria, ceel biyood, wiish u gaar ah, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurtu ku ciyaaraan, hoolal, gym, iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights. Waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah, kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee hayeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane Nurul Hidaaya online xukmiyaad ka haysan hey hadiyad weeye quraanka xifdintiisa laga helaa hingaada carabiga iyo hadalkiisa lagu bartaa Nurul Hidaaya online waa hantidii nolosheena iyo salaam aqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw si aad u hungoobin Nurul Hidaaya online hadda kale la xiriir madrasatu Nurul Hidaaya online waxa aad ka helaysaa barashada iyo xifdinta quraanka kariimka barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga fahamka barashada aqiidada iyo aasaaska islaamka barashada xadiista rasuulkeena muhammad sallallahu alayhi wa sallam barashada salaata iyo arkaanteeda barashada ducooyinka iyo tarbiyada caruurta waxa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta quraanka carabiga iyo tarbiyada caruurta madrasadu waxay ku taala magaalada Hargeysa wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanka shaashada kaaga muuqda
معهد كبرى الشضاء حرفضها قعنطا كافي إنوفيشن حرفض روسان إيا حالك شغادة قود حاشية هدو حيسوه أها أو أي حوشية حكار كوكوها يتحقنا آدن هين حالكي والله هلي ومعهد كبرى الشضاء حرفضها قعنطا كافي إنوفيشن كافي إنوفيشن وبرشضة حرفض هذا إيا شدكي كوكوها قيلها هريد فرصمدي آد كشاقين لهايد وانا هجاها قف والبه او حرفت شقه او قعنتها اوباهن حدا ما حرفتها اتكبر انا يسووحا كميدا برشادة حرفتها دواركا هير والبا برشادة حنها يميك ابكا برشادة حرفتها لايتكا برشادة بيقلينتا برشادة مكاني كذا برشادة دبكا قواردا برشادة حرفتها دروالنمادا برشادة عنتكارينتا إيا حرفتك له وآدوغو مهيمة سوغيادة شغادة حدا واحا وقادان إياه أرضي عصب واحنا وكويا لا قلبيتك مسجدك جامعة ويني هرقيسة وحي فافاهينا كلاحري تلفون هذا شاشد دكاغا موضة برايفت ووك إن كلينيك هدي آد بوكان تهي أما إهلكا بوكان يهي أما آد بوكان كلا بوكسيمان لاتعش هاي وحنكو بندق إياه هلك باريتان نظا يورب أولا بريران إلا هاينا كوبوكسيو إيه وركان كبوغو برايفت ووك إن كلينيك وحرون رنك عافيماتك وغو أديكته دادك الدقن يوروبيا يوكي وحنا كوغبا نيسار دمان هولها عافيماتك حرونتو واحي فرانتا هاي تودبادة مالموت إسبوع عيبا حرونتا برايفت ووك إن كلينيك وحرون عافيمات وكدي وانقشن دمان لامها عافيماتك دولو دا يوكي سودو كلنا واحي حرونتو بحسا من برشيب كو سهليه إن مركا دونتو دختر الله كل مكرتو وحي فافاهيرو ديري واحد كلا حريرتا تلفون نضاه يبراها بلشادة شاشدك هاقمون